xilli dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tagay waddanka Eritrea ayaa waxaa la sheegayaa in la bilaabayo soo dad guraynta askar ku sugan halkaas oo muddo tababar kala duwan ku qaadanayay gudaha waddanka Eritrea ciidankaasi oo qayb ka ah xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ku qaatay gudaha dalkaasi waxaa lagu wadaa in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay soo gaaraan qaar ka mid ah askarta kadib markii ay soo dhameysteen tababaro ay muddo ku qaadanayeen halkaasi ciidanka ayaa isugu jira kuwa loo tababaray ku dagaalanka cirka iyo sidoo kale badda waxaana ay qaadanayeen tababar kala duwan tan iyo sanadkii 2018 markaas ay gaareen gudaha waddanka Eritrea madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo ciidanka kula hadlay magaalada Asmara ayaa sheegay in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kaasi oo wajigiisa koowaad uu maray heer gaba-gaba ah halka wajiga labaad looga dhawaaqay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidankan waxaa la filayaa in raacdo waad ay soo gaaraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sida goob joog ay ku heshay warar hoose Eritrea ayaa heshiis difaac iyo tababarka ciidanka waxa ay kula jirtaa dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana dalkaasi ku sugan ciidamo horle kuwaasi oo tababar ahaan loogu qaaday waxaana qayb ay ka yihiin 10 kun oo askari oo dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dawladda Eritrea ay ku heshiyeen in loo tababaro dawladda Soomaaliya dufcadii koowaad ee ciidanka tababarka ku qaatay dalka Eritrea ayaa waxaa lagu tilmaamaa in ay gaarayaan tira ahaan 5 kun oo askari kuwaasi oo 3 kun oo ka mid ay yihiin ciidanka militariga lugta ee ku dagaalama infantryga halka qaybaha kale ay isugu jiraan ciidanka badda iyo sidoo kale ciidanka cirka dawladda Eritrea ayaa waxaa inta badan lagu tilmaamaa dalalka tababarada ugu fiican marka la eego ciidanka militariga waxaana dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne siyaas afwarki ay dawlado badan oo ku yaala Afrika ay u tababartaa ciidamo waxaana taa beddelkeeda dawladahaasi ay bixiyaan qarashaad kuwaasi oo ah tababarada iyo waxa ku baxaya sanadkii tagay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horeeyay ku tagay magaalada Asmara ee dalka Eritrea si uu u dhameystiro heshiis ay wada gaareen dawladdii ka horeysay uu hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha waddanka Eritrea siyaas afwarki kaasi oo lagu tababarayay 10 kun oo askari oo ka tirsan xoogga dalka waxaana heshiis labada dhinac ay qalinka ku wada duugeen in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiis dhanka difaaca ay la gasho dawladda Eritrea waxaana mas'uuliyiin iyo sidoo kale safiirro dawladdu ay u magacaabatay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea ciidanka tababarka ku soo qaatay waddanka Eritrea tira ahaantooda waa 5 kun oo askari 3 kun oo ka mid ah waa ciidanka militariga lugta halka 2 kun oo askari ay isugu jiraan ciidanka badda iyo sidoo kale kuwa cirka waxaana dhammaantood la filayaa inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dawladdu ay ka wado qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ciidankii horey tababarka ugu soo qaatay ee dalka ku soo laabtay ayaa kaalin muhiim ah kaga jira dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyaga oo ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe bishaaro shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaareynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega dhamays balaas waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban kuwaas oo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo 7 sidoo kale macaamil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo bil ah macaamil ku dooro xirmooyinka adeega dhamays balaas xawaare sare oo aan xaddi lahayn macaamil uga shuba xirmooyinka adeega dhamays balaas adeega ee dahab code number-ka xidig 1/4 gees adeega ee dahab reseller code number-ka xidig 304 gees ugu dambeyntii waxaad bedelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya code number-ka xidig 204 gees macaamil xirmooyinka adeega dhamays balaas nafsadaada ku soo